Mas-uuliyiinta hay'adda ARC oo gurmad gaarsiiyay in ka badan 450 qoys oo barakacyaal ah, kuwaasi oo ku jira kaam ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Wariyeena Faisal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray. Masuuliyiin sidoo kale saraakiilka socda hay'adda caalamiga ee ARC oo gacan dhiirigeliya hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga barakacyaasha loo soo gaabiyay UNHCR ayaa xilora Osaka gaaray deegaanka Maloole oo jihada dhanka galbeed ka dhaca Hargeysa isla markaana masaafaan u jira in aan ka yareyn 20 kilomitir. Deegaankan oo xilligan ku dhaqan dad danyara oo hore looga soo rarray gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan goobta maro jidka 150-ka, ayaa saaka si weyn u soo dhaweeyay masuuliyiintan oo ay qayb ka ahaayeen. Saraakiilka socda hay'adda qaxootiga barakacyaasha u qaabilsan Somaliland ee loo soo gaabiyo daqiiqada yar oo kooban kadib waxaa bilaabantay qaybintay sidoo kale dejinta agabka kala duwan ee hay'adda ugu talagashay in dadkan la soo gaarsiiyo, kuwaasoo dhammaantood ahaa kuwa si weyn baaxi ugu qabeen dadkan oo u badan dad danyara oo aan awood u lahayn inay iibsadaan isla markaana dhaqaale adag ay geliyaan. Iyadoo halkaa lagu guddoonsiiyey in ka badan 450 qoys oo danyara, ugu horreyna waxaa halkaa telefishinka Somali Cable kula hadlay Siciida Cabdi Jaama oo ka mid ah saraakiishaasa sare ee hay-adda ARC, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada gaaraaneed ee ka leeyihiin qaybinta agabkan. Mudan ayaga sime iyo howlwadeennada hay-adda ARC, mas-uuliyiinta madaxda hay-adda barakacyaasha NDRA, waxaynu maanta ku sugannahay IDB-ga Maloole, dadkii laga soo raray waddada 150-ka loo soo raray halkan hay-adda ARC oo kaashanaysa hay-adda caalamiga hay-adda qaxootiga UNHCR waxay maanta halkan ku qaybinaysaa deeq dhan 450 qoys. Hay-adda ARC oo run ahaantii ah hay-ad mar walba u taagan taageeridda dadka tabaaleysan, hadday tahay kuwa ay soo barakiciyeen abaaruhu, hadday tahay kuwa ay soo barakiciyeen colaaduhu sida colaadda Ceelafweyn iyo colaadda Sool iyo ay ka mid tahay, iyo haddii ay tahay dadka ay barakiciyeen masiibooyinka dabiiciga sida sagartii ka dhacday Awdal, hay-adda ARC mar walba waxay u taagan tahay caawinta dadkaas iyo taageeridda. Waxaanu maanta aad ugu faraxsannahay inaanu dadkan deeqdan soo gaarsiinay. Deeqdan waxay wax ka qaban doontaa oo taageeri doontaa baahiyaha aasaasiga ah dadkan ay leeyihiin. Waanu sii wadi doonaa hay-adda ARC waxa ka go'an sii wado taageerida dadka. Dhankiisa waxa isaguna halka telefishinka Somali Cable kula hadlay Maxamuud Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda barakacyaasha ee hay-adda qaxootiga barakacyaasha Somaliland ee loo soo gaabiyo NDRA, isaguna si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta hay-adaha ARC, UNHCR iyo sidoo kale horjoogayaasha kaamkan Maloole. Waxaynu halkan ugu qaybinaynaa 450 qoys oo dadkii laga soo raray jidka 150-ka loona soo raray degmadan ama deegaankan Maloole, kaamkan cusub ee Maloole. Alaabta aynu siinayno oo ay iska kaashadeen hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, hay-adda UNHCR iyo hay-adda ARC, alaabtaas waxay ka kooban tahay alaabooyin badan. Waxay ka kooban tahay baco, bustayaal, cawo, shirikaamo, weel, waxyaabo badan bay ka kooban tahay. Alaabta waxaa loogu talagalay in ay dadkani ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka soo qayb gashay hay-adihii macaawadan bixiyeen, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay bulsho weynta qiimaha leh halkan degan sida qiimaha leh u gudoontana, Ilaahay baa mahadlay, idinkuna waa mudantihiin, waa idinka mahadcelinaynaa sida qiimaha leh u gudoonteen. Ujeedada dadkan danyarta oo si weyn looga dareensanaa sida ay ugu faraxsan helidda agabkan ayaan mikrofoonka la dhex qaaday, waxaanay si aada uga markhaati kaceen sida ay baahi ugu qabeen helidda agabka maanta soo gaadhay. Wanaagsan Allah ha siiyo, Ilaahay khayr baa noogu barinay. Wixii alaabti weyna soo gaadhay waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Soo gaadhisay hay-adii waxaan u baahnaa cawihii iyo wixii dhan soo gaadhisay, weli mahadsan yihiin dowladdii iyo hay-adduba mahadsan yihiin. Cawo baa ka mid ah, bustayaal baa ka mid ah, buskud baa ka mid ah, baaldiya ka mid ah, saabuun baa ka mid ah. Markii ugu horreysay ee hay-adda ARC oo gacan dheeriyay ka helaysa hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga iyo barakacyaashu ay agab kala duwan gaarsiiso kaamamka barakacyaasha ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa, Burco, Salaxley, Gabiley iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah Somaliland, kuwaasoo xilligan ay ku sugan yihiin dad danyara oo soo barakiciyeen abaarihii daba dheeraaday ee sanadihii laga soo gudbay si weyn saameyn ugu keenay deegaanada reer guuraaga ee Somaliland, isla markaana xilligan ku soo dhawaaday goobaha magaalooyinka. Faisal Maxamed Aadan, Faisal Fifa TV-ga Somali Cable, Hargeysa.